rumaysan ama rumaysan madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga dhamaaday farmaajo ayaa weli kursiga ku sii fadhin kara ilaa iyo 6 sano. Haddaba waxaa idin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan muddada sharci la-aanta ee xafiiska uu joogo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo muddada ay qaadan karto inuu kursigaasi kusii fadhiyo oo hadda lasii calaamadeynayo ilaa iyo 6 sano inuu kusii fadhin karo kursiga bilaa sharci la-aan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday. Haddaba sidee ku dhici kartaa? Warbixinteena maanta ayaan kugu falanqayn doonaa arintan. Halkan waa bogeyga rasmiga ah falowdhe si idin sharci garay muuqaaladeena iyo warbixinada halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabo 8 February ee sanadkan wixii ka dambeeyey farmaajo waxaa ka dhammaatay sharciyadii oo xafiiska uu ku joogay. Intan oo 9 bilood in ku dhow ah ayaa la sheegay in si sharci la-aana weli xafiiska uu kusii joogo madaxweynaha. Waxaase la odorisayaa dadka siyaasadda falanqeeyaa in ay sharci la-aanta xafiiska ku joogo farmaajo ay qaadan karto ilaa 6 sano oo sanad iyo ama 2 sano ay u sii raaci karto. Marka laga cabirqaato sida wax u socdaan, ra-iisul wasaare Roble oo ka gaabiyey dardartii doorashada maamul goboleedyada oo ka cagajiidaya doorashada iyo sidoo kale culaysyo dhaqaale oo soo baxaya doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shalay lasoo gabagabeeyey kadib bilo ay soo jiitamaysay iyadoo 2 senator ugu dambeeyeen shalay lagu doortay magaalada dhuuso mareeba caasimadda Galmudug. Doorashada ayaa soo bilaabatay 29 July waxayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyadoo waxa la dooranaya in ay ahaayeen 54 kursi oo senatarada aqalka sare oo keliya. Tani ayaana ka dhigan marka laga cabirqaato hannaankii u socotay doorashadaasi waqtiga ay qaadatay in 3 jibaarkeeda ay qaadan karto golaha shacabka. Dad badan oo ka mid a kuwa falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in cashirka ugu weyna doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay in la tusmaystay ama la tusaaleysan karo doorashada golaha shacabka inay qaadan karto muddo intaas ka badan ama u dhiganta, maadaama 275 xildhibaan la dooranayo. Doorashada aqalka sare kuma lug lahan qabaa'il, ma jiraan ergooyin soo xulaya dhinacyada wax dooranaya. Waxay u baahnayd oo keliya madaxweynaha maamul goboleedka uu shaaciyo liiska musharaxiinta kadibna baarlamaanka oo cod aqlabiyad leh ku meelmariya ama codka u diida. Waa inuu intaas oo keliya marka loo eego doorashada aqalka sare. Waqtiga ku baxay iyo siday u koobneed ayay dadku ku micneynayaan inay tahay waxaan islahayn. Si aad u ogaato sida ugu fudud ama waqtiga gaaban ee lagu dhammaystiri karo, waxaad eegtaa oo keliya muddada u dhexaysa marka ay madaxda maamul goboleedyadu ay shaaciyeen liiska musharaxiinta iyo marka la qabto doorashada, taasoo u dhexaysa wax ka yar 2 ilaa 4 bari oo keliya. Waa haddii si daacad ah howsha loo wado. Hase yeeshee layaabka dhacay ayaa waxa uu ahaa in madaxda maamul goboleedyada ay iska haysteen bilo iyo wax ka badan bay liiskooda inay shaaciyaan, iyadoo aysan jirin wax sabab ah oo muuqda. Marka laga reebo sasaciidani oo lagu ammaanayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u qabtay 11 xubnood ee Puntland ku mateli lahaa baarlamaanka 11-aad ee aqalka sare, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa iyo sanad iyo bar marka loo eego xawaarihii ay ku socotay doorashadii aqalka sare. Taas waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga oo ilaaday farmaajo oo hadda ku jiro bishii 9aad xukunka tan iyo markii waqtigiisa uu dhammaaday oo kursiga iska sii fadhin kara sanad ilaa iyo sanad iyo bar oo dheeri ah, taas oo ka dhigan in madaxweynuhu sii ahaan karo ilaa iyo 6 sano iyo in ka badan kadib haddii aan dib loo dooran oo uu gaari karo 10 sano. Dib u dhacan wax ceed ah oo muuqda kuma lahan hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo. Waxaana yaab leh kadib muddo lagu eedeenayay farmaajo inuu diidan yahay in doorasho uu qabto, iyadoo hadda kuwii ku eedeenayay ay ka socon laadahay doorashada marka loo eego xawaaraha yar ee daciifka ee doorashadu ku socoto. Ra-iisul wasaare Roble oo carcartiisa doorashada gaabiyey, madaxda maamul goboleedyada oo aan la ogeyn waxa ay doonayaan, ayay la sheegay inay ka socon laadahay doorashada dalka oo dhan. Maalin kasta markuu kursigu ku fadhiyo farmaajo wixii ka dambeeyey heshiiskii 7-kii May, Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay la wareegeen mas-uuliyadda doorashada wax eeda kuma lahan ayaa la leeyahay farmaajo waqti walba ay qaadato doorashada Soomaaliya. Farmaajose waxaa faa'iido iyo dawan ugu jirta dib u dhaca, gaabiska iyo iska dabuureyga doorashada.
xawaarihii ku socotay aqalka sare mid la mid haddii ku socoto golaha shacabka ayaa la xaqiijiyey in farmaajo bilaa sharci la-aan xafiiska uu sii fadhin doono in ka badan 2 sano ilaa 2 sano iyo bar marka laga cabir qaato xawaaraha doorashada ay ku socoto, taas oo la micno ah in 6 sano iyo in ku dhowba uu xafiiska sii joogi doono farmaajo oo laga reebi doono 2 sano bilaa sharci la-aan ah. Haddii dib loo doorto waxay noqon kartaa 10 sano in ka badan in kursiga uu iskaga sii fadhiyo madaxweynaha sharciga uu ka ilaaday ee hadda xafilada dhex fadhiya. Farmaajo wax eeda kuma lahan sida ay qabaan dadka doorasho siyaasadda dib u dhaca ee gaabiska. Maxay kula tahay yaa qaadanayasa mas-uuliyadda eeda ah gaabiska doorashada iyo dib u dhaceeda? qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Qaybta xigta warbixintan waxaanu ku eegaynaa waa maxay sababta ra-iisul wasaare Roble u gaabinaya doorashooyinka iyo gaabiska ka muuqanaya Roble ee ku saabsan xawaarihii doorashada oo hoos u dhimay iyo faa'iidada ugu jirta Roble iyo xubno ka mid ah wasiiradiisa ku geeda aman oo la sheegay in hawshan ay ka shaqeynayaan. warbixinteena dambe ayaan ku falanqayn doonaa wasiirada Roble la safan ee raba in xawaaraha doorashada hoos loo dhimo oo ay sanad ama muddo kororsi dadbanba ay samaystaan. muuqaalkana xiga ayaan ku faahfaahin doonaa qaybta hoose ee commentiga yana aragtidiina nagula wadaagi kartaan. nabadgelyo.